kulan wanaagsan daawadayo la kuna soo dhawaada warka kooban ee CBA oo idin kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: doorashada kuraaska tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb; doorashada labadan kursi ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya isla markaana si hordhaca u dhowaan u shaaciyey in la qabanayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku guuleystay kuraastaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka 10-aad ee dalka mudane Mahad Cabdalla Cawad uu tartamayay kursiga tirsigiisu uu yahay 104, kaasoo ku guuleystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11-aad ee dalka, gaar ahaan golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga labaad ee doorashadiisu maanta ay ka dhacday Dhuusamareeb waxaa u tartamayay islamarkaana ku guuleystay ex-senator Yuusuf Geelle Ugaasa Dhagey, islamarkaana u tartamayay kursiga tirsigiisu uu yahay 26, kaas oo horey uga tanaasulay doorashadiisii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xubinnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana go'aansaday inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee dalka. Sidoo kale dhowaan ayaa la filayaa in ay magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada 3 kursi, islamarkaana ka mid ahaa 5 kursi ee sida hordhac ah u dhowaan u shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug. Si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaana maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayagoo ka wada hadlay dardargelinta doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu kula dardaarmay in laga fogaado wax walba oo carqaladayn kara hannaanka geedi socodka iyo hufnaanta doorashada, iyadoo laga fogaanayo tallaabo walba oo meel ka dhac ku noqonaysa xuquuqda muwaadiniinta tartamaya. Isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hoggaaminayo islamarkaana howlgallada militari ka wada gudaha dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in howlgallo xagga cirka ah oo ka dhan ah kooxda xuutiyiinta ay ka bilaabayaan qaybo ka mid a dalkaasi, gaar ahaan magaalada Sanca. Isbahaysiga Sacuudigu waxa ay fariin u direen dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi, iyaga oo loogu baaqay in ay ku nagaadaan guryahooda, sidoo kalena ay ka fogaadaan goobaha fariisimada oo ah jamhadda xuutiyiinta ee dalka Yemen, goobahaasoo wajihi doona duqeymo xagga cirka ah oo ay fuliyaan ciidamada isbahaysiga ee dalalka carabta, islamarkaana doonaya in ay soo afjaraan awoodda kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii dib loo soo celiyey ee dalka Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabayo baaritaan ku aadan gabadfalladii dhacay inta ay socdeen dibadbaxyadii looga soo horjeeday afgembigii ciidan ee ka dhacay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Suudaan ee dib loo soo celiyey Cabdalla Xamduug ayaa sheegay in uu bilaabayo baaritaan ku aadan tacadiyada ka dhanka ahaa dadkii mudaharaadyada ka dhigayay gudaha dalkaasi, islamarkaana ka soo horjeeday afgembigii dalka Suudaan ka dhacay 25-kii bishii Oktoobar ee aanu soo dhaafnay, kaasoo meesha lagaga saaray xukuumaddiisa islamarkaana sababay in rabshado ballaaran ay ka bilowdaan dalkaasi. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in mudane Xamduug uu go'aansaday in uu qaado tallaabooyin lagu baarayo dhibaatooyinkii dhacay kadib kulan uu la qaatay ururka awoodda isbeddelka iyo xorriyadda ee magaciisa loo soo gaabiyey FFC ee ka dhisan dalka Suudaan, kaas oo ka soo horjeeday afgembiga militari ee ka dhacay dalkaasi iyo in ay talada gacanta ku sii hayaan dalka ciidamada dalkaasi, kuwaas oo sidoo kale u ololeynayay in talada dalka Suudaan ay dib ugu laabato dadka shacabka ah. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka Komandooska Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen howlgallo qorshaysan, kaasoo lagu burburiyey fariisimo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo arkay in ay ka mid yihiin goobahaasi meelaha Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan dhibaatooyinka amniga ka dhanka ah ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana si gaara uga dhacay deegaanada kale ah Buulaxaanshi, Ceel Saliini iyo Buulacadey oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose,
taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaana sheegay in howlgalku intuu socday ciidanku ay ku guuleysteen burburinta goobo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen, inay dadka uga qaadaan lacagaha loo yaqaano sakawaadka, iyo sidoo kale in goobahan ay ahaayeen meel ay ka abaabulaan dhibaatooyinka xagga amniga ah ee ka dhanka xasiloonida dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dalka Armeeniya ayaa waxa ay qiratay in mid ka mid ah ciidankeeda uu ku dhintay iska horimaad ka dhacay xadka dalkaasi uu la wadaago waddanka Azerbaijan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Armeeniya ayaa lagu qirtay in mid ka mid ah ciidanka difaaca ee dalkaasi uu ku dhintay iska horimaad ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Armeeniya iyo Azerbaijan, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada labada dowladood. Waxaana sidoo kale war saxaafadeedkan lagu xaqiijiyey in 13 askari oo ka tirsan ciidamada maxaabiis ahaan loo qabsaday, halka weli lala yahay 24 askari oo ka tirsan ciidanka Armeeniya. Dhinaca kale, war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Azerbaijan ayaa lagu sheegay in dhankeeda iska horimaadkaasi ay kaga dhinteen 7 askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalkaasi, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 kale oo ka tirsan ciidanka Azerbaijan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ay sii kordhayaan kiisaska caabuqa COVID-19, iyadoo shacabkana ugu baaqday in ay qaataan tallaalka lagaga hortagi karo khatarta xanuunka COVID-19. Ku-xigeenka madaxa xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Maxamuud Maxamed Cabdi, ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka COVID-19 oo soo laba kacleeyay uu saameyn daran ku yeeshay deegaanka, asaga oo sheegay in ka badan 52,000 oo qof oo baaritaan lagu sameeyey in xanuunkaasi laga helay 3,502 qof, halka xanuunkaasi ay u geeriyoodeen 105 qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka Soomaalida. Waxa uu baaqu diray shacabka dowlad deegaanka oo ka dalbaday in ay qaataan tallaalka si looga hortago khatarta xanuunka COVID-19 uu ku hayo guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay in ay socdaan dadaallo ku aadan sidii dadku ay u heli lahaayeen tallaal wadagaara. Gudahana daawadeelantaas waxaa ku dhan warkii koobnaa oo idinkaga imaanayay xarunta CBA ee magaalada Muqdisho. Ana Cawla ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.